sirtad badan waxa qabaan ama dibada jooga ama dalka jooga walwal wixii ka dhacay magaalada Garoowe ee maanta dhawayto ah in la isku xabadeeyay laba ciidan isku xabadeeyay dadna ku dhinteen walina amag dhow laga sintay ku dhintay walwalkaas dawladdu ma qabtaa in mardama doorasho muranqeed gacan la isku saaro horta muxuu ahaa deegaanba waxay goysay leedahay dawladdu iyada oo xilsaaran sharciyan inay dalkan amaankiisa ilaaliso cidna ma weerarin dawladdu cidna ma weerarin cidii wax weerarto sharciga ka hor imanaysa sharciga iyada iyo sharciga ay seeli doon bal ugu horeyn waxa nagu warantaa xaaladda guud ee Puntland maanta ku sugan tahay ma sha Allah adeer waa su'aal aad u fiican xaaladda Puntland waxay ku sugan tahay barwaaqo roobkii baa inoo da'ay muxuu ahaa amni baynu haysanaa horumar baa socdo meel walba dekad la dhisayo airport la dhisayo laami qurux badan oo la dhisayo maartay wasaarado la dhisayo cusaale la dhisayo sheybaar la furayo muxuu ahaa hay'adii tahay dhowrka oo maartay cuntooyinka iyo daawada lagu maartay lagu imtixaanay dalka markay soo geliyaan inay sax yihiin yaani meel walba horumar baa ka socda barwaaqo inuu ku jiraade dimuqraadiyad baa socoto dadka reer Puntland dawladda hadda jirta waxay u soo bandhigtay qof iyo cod in lagu tartamo sideed xisbi baa inoo sharciyeysan inay maartay doorashada ka qayb galaan sideed madaxweynaha tartami doona oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deeni ku jiro oo xilka hadda haya oo ula siman sanduuqa doorashada kuwa kale aan xil haynin marka barwaaqo inuu adeer ku jiraa Soomaali baynu tusaale u nahay ammaankeena lagu soo hirinayaa waa taa meel walba maartay dadka Soomaaliga uga imanayaano baacmista ka furanayaano guriga ka dhisanayaano degayaano u soo shaqo tegayaan sirtad badan waxay qabaan ama dibada jooga ama dalka jooga walwal wixii ka dhacay magaalada Garoowe maanta dhawayto oo ahaa in la isku xabadeeyay laba ciidan isku xabadeeyay dadna ku dhinteen walina amag dhow laga sintay ku dhintay walwalkaas dawladdu ma qabtaa in mardama doorasho muranqeed gacan la isku saaro horta muxuu ahaa deegaanba waxay goysay leedahay dawladdu iyada oo xilsaaran sharciyan inay dalkan amaankiisa ilaaliso cidna ma weerarin dawladdu cidna ma weerarin cidii wax weerarto sharciga ka hor imanaysa sharciga iyada iyo sharciga ay seeli doona laakiin dawladdu way ku filan tahay amaanka dalka walwalna ma qabto qofkii bila soo wadanaa balidida isagay ku koobnaan doontaa insha Allah dal horta isagay u taalaa qofkii hay'adaha dastuuriga ee dalka iyo dowladnimada reer Puntland qofka dafiraya ee doonaya haddana inuu xukumo isagu hayso waafajiyo su'aasha ha la soo weydiiyo hadduu doonayo dowlad dhisan iyo dastuurkii iyo dowladnimadii reer Puntland oo dhan inuu inkiro oo fawdo bilaabo dalka iyo dadka isagu xukumayo waxaan u malaynayaa isaga iyo dadweynaha ay sarki doona ninka doorashada dadka reer Puntland ka doonaya ee dagaal ku baaqaya ee leh madaxweyne hal la dilo hal la soo qabto isaga iyo shacabka ay seeli doona intii hore ugu codaysayna codkooda meel kale la aadi doonaan way arkeen maartay aragtidiisa iyo kartidiisa waa arkeen qofka saa waxa sir su'aasha ugu dambeysa waxaa la jira khilaaf labadiina dhan oo dowladda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin ayaa waxay sheegayaan waxa kala taagan yihiin laba meelood qaarna qof iyo cod qaarna waxay taagan yihiin in lagu noqdo nidaamkii hore dawladdu miyada mas'uulka ma laga yaabaa inay nidaam ka duwan oo dabacsanaanta iyo loo turiyo shacabka Puntland aan dib dambe aysan xabado u dhicin maadaama qaar ka mid ah mucaaradku ay hibeysan yihiin dagaal ridi karaan dawladdu ma u turi kartaa shacabka oo mid ka duwan u qaadan karaa go'aamada hadda ay ku socoto aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer himilada dadka reer Puntland baa ahayd qof iyo cod inay u gudbaan ahri qarameedkiina waa ku jirtay 3 sano gudahood in lagaga gudbo nasiib darro 25 sare oo hore way suuroobi weyday mudaxeeladka dawladdan ay suurowday waxaynu qabanay dhowr iyo 30 degmo 3 iyo 30 degmo waa la qarkina jiddadi ka soo baxday doorasho nabada daah furan qof dacwoonayo leh waxba layga boobay aanu jirin marka insha Allah waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland inay danaystaan oo dantoodu meeshay ku jirto gartaan dawladduna way iskaga filan tahay hay'adaha dastuuriga ee dalku mabda' ah soo waxa la wada qaatay qof iyo cod dadka shacabka reer Puntland way soo dhaweeyeen wax ku maartay meel looga noqonayo oo doorashada qof iyo cod looga noqonaya ma jirto maartay 400,000 ee isdiiwaan gelisay kama yaani kama xaq yara yaani dhowr qof oo leh ku baaqaya codad ku baaqaya 800,000 xildhibaan ee soo baxay golaha deegaanku xaq bay leeyihiin kamana xaq badna kuwa qoriga maartay la qarqaraya 33 degmada doorashada laga qabtay yaani dadkoodii iyo xildhibaanadoodii xaq dastuuriga bay leeyihiin doorashadoodiina lama baabiin karo xaqoodiina way helayaan qof iyo codna inay madaxweynahooda iyo madaxweynaha gudoomaha baarlamaanka ku soo doortaan iyo baarlamaankooda bay sugayaan xaqoodana way helayaan xaq bay u leeyihiin cid ka hostaagi kartana ma jirto dastuurka oo ogol waa sidaas adeer hadduu falastiin u hiilinayo caruurtii laascaanood ku xasuuqay iyo masaajidadii uu duumiyay magdhowgooda hab baaquli boy waxaad sheegtaa wax bii ka bilowdo oo aan xuduud lahayn wax bii ka bilowdo xuduud aan lahayn waa beeli boqor kubad cagta
بيلي بدح إميدك بودن وسكر لي ملامه عشان تقرأ دونك كل اللي ما أهلكت بيلي هو بريمير ماستر كار أي سوري وهي واسمح لي سكر إلو حدودها كو أديقو بريمير ماستر كار كوب كستو وعدوني ذاك جوكتو خدمة الله عنه.